شيخ محمود iyo xuquuqda SSC ay leedahay halkaan hadda aan kaga hadlayno dad badan baa waxay lahaayeen ayamihii dhawayd arinta baddu ay socotay oo arintii Djibouti ka dhacday tii ka dhacday Addis Ababa Xasan Sheikh Maxamuud iyo maamulkiisu wali lama arag iyagoo diirada saarayo ka hadlaya Somaliland ama Muuse Biixi si gaar ah u taagaya oo ku eedeynaya arintii uu meesha ka sameeyay dad badan baa marka waxay lahaayeen waxa uu koogyahay dad badanna waxay lahaayeen anigu aan ka mid ahaa oryaal lagu degdegan odaygu ka warordayay mar hadduu marba bad maaragtay korayo oo meel buur fuulayo yaa lagu degdegan laakiin arinta maanta caddaatay waxay tahay in Xasan Sheikh Maxamuud Raali ka noqday inuu Muuse dhibaatadii iyo jariimadii uu dhulka ka geystay shacabkii uu xasuuqay hoyooyinkii uu laayay isbitaaladii uu dumiyey inuu ku abaalmarinayo oo siinayo lacagahan deeqaha ee maaragtay beesha caalamku ay bixiso isagoo u diidaya oo ka xiraya oo cunaha ku dhegayo baktiinaya SSC khaatimo taas waxay muujinaysaa Xasan Sheikh Maxamuud marnaba inuusan daacad ka ahayn hadalkan iyo qosalkan iyo waxaan uu xitaa markii maamulku meesha Muqdisho tegey waxaan uu sheegayay midnimadan uu ka sheekeynayay waxaasoo dhan inaysan ahayn wax wax ka jiraan oo maaragtay meel fog sii jirta maanta mas-uuliyadda xamar ka taagan iyo waxa la rajaynayay in kaalintooda ay qaataan run ahaantii waxay xildhibaanada halkaa ka soo jeeda oo si kastaba ha lagu doortee soomaaliya waa loogyahay 4.5 ay ku joogtaa xildhibaanada halkaa joogaay mid walba qabiil iyo reer iyo gobol iyo magaalo ka soo jeeda say doon baanba halkaa ku tageena maanta waxay ahayd kartida iyo caqliga ay leeyihiin inay isugu geeyaan in ay difaacaan dadka ay matalaan halkaas ma ay maamulka ay kasoo jeedaan halka jooga inay ku matalaan oo ku difaacaan oo ugu ololeeyaan oo ku garab istaagaan sidii xuquuqdooda u heli lahaayeen waxaan qabaa anigu 100% total failure inay maartay ay sameeyeen inay kala weyn tahay inay xil raadsadaan oo guri raadsadaan oo self interest ay maartay ay diirada saaraan inay maartay iska daa inay ka hadlaan xuquuq ay maamulku leeyahay iyo in maartay maamulada waxaan maartay loogu talagalay beesha caalamku ay bixinayso inay ugu doodaan inay maanta aysan fahansanayn waxa ay meesha u joogaan marka nin kale ayaan ayaga laga hadlin oo la taaban la eedayn oo lala xisaabtamin ana waxaan qabaa xaqiiqda inuu maaragtay uu iska indha tirayo waxaan aaminsanahay inay waajib tahay xaqna ay tahay in lala xisaabtamo in sida raggeyga hore hadda ay sheegayeen loo yeero in runta loo sheego oo la xasuusiyo waxa meesha u joogaan inay tahay inay ummadooda halkaas maaragtay ay difaacaan caalamka waxa jirta waan ognahay hadda Mareykanka oo kale laba xisbi baa ka jira marka xisbi uu xilka hayo xisbiga kale isagoo kasoo horjeeda oo ka raacyo duwan haddana wax bay partisan la yiraahdo bay wax ku kala goostaan oo wada hadlayaan waxay leeyihiin inagoo kala duwan waa aduu xilka adayso aan ka soo horjeedo waxaan ii fuli mashruucaan ii fuli aniga way ku heshiyaan oo iyagoo isbucaaradsan oo iska soo horjeeda war ninka xildhibaanka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta hortaagan ee dastuurkan xaaraanta u ololeynaya xitaa wuxuu garan waa inuu yidhaahdo war xuquuqdii gobolkayga iyo dadkayga iyo maamulkaygu ay lahaayeen bal meel iisaa marka hore aanba ku taageero oo adiga maaratay aan ku sacbiye ama aan ku horgale bal marka hore bal horta meel iisa taasi waxay muujinaysaa haddaba xildhibaanada halkaa jooga oo maanta aynu ku hadlano absolutely hal qof oo damiir iyo arxan uu ku jiro inuusan ku jirin totally mid walba danihiisu eeganaya caqliyaddiisuna waxay ku dhisan tahay oo keliya xil la siiyo iyo mansab yar oo halkaa u ka helo anigu waxaan aaminsanahay waa waajib bay nagu tahay in laga hadlo in la dhaleeceeyo in la eedeeyo Xasan Sheekhna inaynu go'aanka laga qaadanayo u noqdo mid ku qotoma go'aanada uu qaadanayo iyo sidaba u hagardaameynayo dadka reer SSC khaatimo in la iska ilaawo in loo socabtumo oo loo mashxarado inagoo in ognahay inuu Somaliland maanta u maaragtay oo afka wax ugu gurayo Muuse Biixi oo dhintay uu quudinayo soo noolaynayo SSC khaatimana u maaragtay oo halkaa maanta dhigayo marka intaas uu maan oran lahaa Cumar oo maasintii waa in soo celiyo aad dad maasintii baa soo kaga mahadcelinaya dee waxaan u maleynayaa Faatixow Xasan intii la oran lahaa intayda meel saar waxayga yaani armitiisa horeysa Xasan waxyaalaha laga sheegay tiisa horeysa
وحلاقي شيء يصدق بقولي ولا وعطيني سجالك حلبان سنة كي يكوها السبب لما أنت بقول كي بسديتني بالنقاط هستان محيري تنفلية أن تنسمعي وهي على يابقى له مركا لكن دي برلمان ما يعني مثلات ما هذا تكاسي والروحان إلا ولنك لها سومالي أكتفيست وليبو أن رأليك لين يا بقول كي بقول إنك سوكا الأبداعي سومالي أكتفيست مركو قاتو فارح أي ينكسر علينا يا إنوسي وضع وحير مالها غار وحادو سحورتي وهربنا إنا سوق بجبينه وغيرش نعكو أبكر لفتي سان سينه ورسمنا عن مركو علينا سومالي أكتفيست وصاحب سودة وأديك الرالية ومغلي سمحي ماشي مكدعي الدولة النوع عاصة محاط أوران لهايت ضدك ما أقول الحين كرتا إسكو هذا دوب كل جيت هكلا غادي إنك استوديك اللي روحك تسجع أهنا أهنا وهي سومالي سودو سومالي أكتفيت ما هذا ما وقف إسوا ما هذا مشكور سنت هاي نوع مكاسب ودي تونا إن شاء الله خصوصا نقطنا لكن هذا اللي إنسوا قبض هذا اللي مقص آه مشهور بان في الفرح وقصة وحاسس عدل مرة دن أضياشن كله يا وين نهتم نهتم إن هلا ينقص قب قابو إن دل مرة هي قصة دل مرة ولي إمام محمد تجلس موقع تجلس ما سنت هاي إن فرحي وعمري رنتي عبارة عن كل شيء موضوع أنا رنتي وأيوان لسه على أيوان وان هاي هذا حلم أنا متكمده لحد اللي يوم كويري دودة ساعات على إن responsibility إني بعد لا لقاه الله يا إيه مثلا ديني يا مات كسوق يبقى شال مركا ده يقول لي ياي ويش قين لا يهر يحويش قري مركا إنه أبديت كوسا وان كويري تويتر سبيس كا تويتر مارت أبليكيشن كا قصير كسوق قشين مركا هذه كلام حلان هحليه كلا ديار ذاتهين شعب كان سؤاله قباني دود دودات وجوه بسام وسو ديار قروبة مركا طالما لو مسلسل حقود اللي هليه فصعه مسلسل انت سواء انت مركورت إلا راديو يجي اللي هلا سؤاله عن إيو حقاهنا إن مشاهدين إنه أي تتكلم وذا كان هرت ومن مهم ومش كوتشرت إلا راديو إن بريشر كان الله وضعه إلا أنت اللي جاهي لينا هوش أنا سيدا وصعته واسو واسو دويني إن سيفي عن رمتي إن لو فلنقايو أو حقنا للرهادية مركاني هذا حقها وان هيا لكي وحقا لما يستيران معه مركا إن كل يحيلي دماء صوق علي وارواداني وارسكي تيرا مرلويد بان أفروي مركا إن مركا لا سبيسيكا بسبيسيكا دماء إن شاء الله هدي راهي المحس كده إنا إنو اللي بعنا داس ناين وحيل إنه هديرة هاي إنه كود دارنا مركا واقب حي أمر يفرح هاد سنة فأدل مرة واحد كود دار لها أفر هذا واحد رالة وعاوة أنبل لبعن يقولي وإيمان إنه لكن وانو ترى قلعة وين كرباش نان يفرح إلى مين شو كمكرباش كتير لكن نجس وانسوي عصيوم إنه كوبضن ويدهن يعني صدق بقى waxay dhahayaan waa imanayna saare bunjabta albo imin jirtay dhokiro kale waa helay mid kale waa helay waa in iyaga lagu socdo waa ugu tala galay kadibna aan iyaga keeno si maaragtay toosana su'aalo iyo xaaladu halka meesha ay marka marayso inay ka jawaabaan iyo sababta markii hore uga gaabiyeen arrimahan iyo waay waa ku su'aali faraha نوعاً ما حسنت هاي على إلى لحية فرت الرتويد بس ما يصدق كم إذا حن أقري إسعسلو هذا كم إذا ويسو شو ويفكر كذا ما حسنت هاي مركفرين تينو ميل في عم بيجالي ولا يوصل على أكتفيست من سين لها لكن دور شراء هذا الشيء ساقب كديمن الصومال أكتفيست من وقت في عن سينا هذا ما حسنت أنا قاضي بيرو تيري سكن بانو صدق سكن بانو حن كدب التجي لها قاضي بيرو أنا هل كان هري وهو مقلي كان ما يهرت إن عندي كده واحد سلاكي محاجت حوجها إن دليل لو قد يجني أما أد excuse أما مر مرسية لو قد يجني يي إن معمول كا SSC خاتمة معمول أهان مقرت وكجابي أما مقرت معمول أهان كجابي معه إنه مش على عدونته إنه مقرت معمول أهان سكوت جبر فيدو إن معمول كيس مقرت وكشقيسي يعني وتع فكر كارونتي فار عمره
يا فاروح أنا جو مقبو سومالي أنا مأمورك كريه ما أنت إسبحيها شقالها مشهر بحية عن شرطة هذا دول تضام بقول أو كيلومتر فنتي قعدت كهية وهاي ذا عالمي أهيو مد فدرال با أنا بجت سبور لسين ومأمورك خاطوه سومالي أنا فنتي مأمورن أنت بدن مد مد نان تابا سكير يعني قفك هلكن سوفر السنة يوم بهيا SSC خاتمه وحي كده تاهير شبابنا يقل مدوك يكونفر قلبات يتشوبنا أنا وكران معيو ودليل كده يعني يريس تشوبه كسمي يعني قف كاس مركو دريش نوع عصر لقنا يو ده أنا وكران معي وايدو أنا وحنا نركب معامل سجال بلاد فرنتي واحد بدن قفصة وان كوس عليه أنا أيوة ما حصلت هاي دود ده سوي قرنيت بركا كوس يعني كوس سومالي اكتيفيست أو تشيرن وعد عري وكرال يجيني وكلوني كانتي وتوس دجسي كوس عورا ومن فرح وسلام يا عمر صالح يعني ولكن عنا ينوجه ده كرسي مامل كان أي هن وديبتين أيضا وسلام يا إن وحنوجه ذي ورسمه يا أوابي دم دمن شو سب السلام يعني ياسين هدي ذو هذا مالين يا نيور دود عبار من ياسين ده رأسي بهاللي مركع أيوة إن أي دود أنا ما دام مسؤولي كيهن إن لو داعي أو مارك إنه سمعلو ده مقشو بالو بهني هاي مركع إن عاد بلدين دقيستي إن بدنا دانو دودي هاد مشك شد أنت بدنا إن وانت هاجر سنة هاي ولو دودي ياسين يو وانا أي فارحي يو عمري وذين عاد بنو تاجر سنة إن وحاجرت موقتي إن إسبيس كمركو أو سمارة بدنا نسقوي ما تو إن دودي حوجا دع كسارة يا نوع معنا يا مركع كواس نينا وحكن رهنا ولو باي نيو عرنت هاد أقانتا oo lacagtan ee loo leexiyay ee maamulkii ee Gongoska iyo Rulkar dadka reer ISIS ku soo duulay ee waa arrin qalada ee run ahaantii ee waa arrin leen anaga wadan u baahanahay inaan kala xisaabtano wasiirka waxbarashada iyo dawladda Soomaaliya marka ee maamulka hadda jira ee oo ISIS qatumo oo runtii maamul cusub een shaqooyin badan la qabtay oo shaqadan ogaada xooliba u soo xataa hadaan u joogaa arkaynay in customers laga farbuuhood marka een ayu shaqooda way wataan een wixii aan ayaga dhankooda aan weyno sheegayno deewad madaxweyne ku xigeenka ayaa ka hadlay arintan waliba si balaaran buu uga hadlay asagoo 6 minuut miyey aan dhageystay een buu ka hadlay marka shaqooyinku waa Umar iyo Farxo waa dhowr nooc weeye moqta mid dawladda marwaana ayagu soo aan xisaabtan ay galaan dawladda u tagaan oo dadaalkaas ilaa September ayuu socday sida ogtiin in xalay waxaan la joogay aqoonyan hirad oo aan baaritaanka xaalada ku fiican oo arinta noo sheegay cadeysi balaaran in nidaamka federalism-ka amarka sidoo u shaqeeyo waxa waa dawladda ee siya dawladdu waa dhowr nooc qayb waa siyaasad qayb waa arrimaha albaabada xiran gadaashooda lagu qabto oo markii hore la isku dayay in dawladda si maarkano aan ilkacadeyn iyo saaxiibtinimo iyo xulfays in lagu dhameeyo taa markii way soo dhaaftay oo haddii madaxweynaha ku xigeenki ayaa aan qeyladaan buu wuxuu u soo diray shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan qaas ahaan shacabka reer SSC iyo dadka shacabka aan maamulkan aan soo dhisay oo markii hore u soo dagaalamay oo mid qalin ku dagaalamay mid afka soo dhisay mid aan maarkano jeeb ku furaba dadkaas buu fariin u soo gudbinayaa dhamaan umada Soomaaliyeed marka fariintan anagu waa aqbalnay een waayo een hay'adahan moqtay qaar waxa jira anoo hada tusaale North America ee deganahay sida Mareykanka een hay'ada waxa jira halkan een sida Care USA oo kalento iyo hay'adan GPE oo kalento toos baan ula xariiri kana anoo waan la xariiray mid kamida email baan u diray een sida kuwan GPE Global Partnership for Education or kind of. And Midas and Save the Children iyo Care USA na waan la xariiraya emailada tooska ay raadinay mid ugu muhiimsan arreena in ka codsada waxay baahayd ba in markii aan waayo marka agency-ga email website kooda aad gasho in emailo waxa jira markuna kuwan horo oo aad info ka bilowdo kale inta kuwaas oo kale way iska jiraan laakiin email qaas oo waxa jira dadka meesha maamula ay leeyihiin kuwaas oo kale dadka haya inay ay soo diraan
baraha bulshada ay soo dhigaan si maarkin oo si toos ah loola xariiro waa la wici karaa email oo loo dirka marka taana waan ku jirnaa oo maarkin oo shaqo weyn baan ka qaban doonaa waayo marku ay kulaylka gaaro marka hore intaana ka bixin taas meedo waa emailki iyo in ayaga lala xariiro toos loola xiriiro yara arintan maxaad ka dhahaysaan haddii taa maarkin oo ay wax ka qaban waayeen marka hay'adahan dadka tooska ah oo madaxdu ah in toos loola xiriiro taa hadday dhacweeda marka in maarkin oo dowladda Mareykanka oo kalanta toos loola xiriiro heerar kala duwan beele marka heerarkan waan ka shaqeyn doonaa Soomaalina la codsada idinkuna jawaab badan tii reer isii aad baad maasha Allah aad gobolka u joogtaan laakiin dad waxa jira dad la shaqeeya Soomaalida kala hoo aad u daneynaya maamulka inuu guuleysto ana aan kamid ahay baa jira oo ciidda ka badan runtii oo North America joog marka waa la tishtaa dadka maarkan oo dhahaayo Soomaalnimo meeshan ma taali iyo oga oor kacsiga watan aan maarkan oo runtaa loo sheego Soomaalnimada madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay wax maarkan oo idinka suuq kasoo iibsanaysan ma idinka Soomaali ah marka wixii maarkan oo awoodahaas isku xirxiranna inaad dad sida Yasiin oo kalantii cunayo kalantii Umar Saalax iyo Faarax Jinjeeyo aniga oo kalantii baa ka baa maarkan oo dhankan ka shaqeynaya dhankan dawladdiiba baa maarkan oo baa ka shaqeynaya marka anuu qodobka waxaan rabi inaan ku soo koobo muhiim ah arrinta hadii ka fursan weydo oo xildhibaanadan dawladda Soomaaliya jooga ay waajibkooda kasoo bixi waayaan waxaan rabaa si toos inaan ugu sheego inaan ka codsan doono maamulka SSC qaatumo inay ayagana dhahaan waa kala laabani kalsoonida kuwa geeska socodana la soo magacaabo waayo halkaas ayay tagi doontaa marka dambe waxay noqonaysaa 11 geeska socoda in la soo magacaabo oo dadka reer SSC toos u matala oo dadka reer SSC dhageysanaya oo laascaanood iyo buuhoodle iyo arole iyo magaalooyinka ka imaada in la keenay ay noqonaysaa intay marka dooda halka gaarin waxay noqonaysaa matalaad maarkin oo toos ah oo in laga helo weeyo moogta arintu waa siyaasad macnaha arintu waa siyaasad siyaasiyintan haddana waxa ku qasbin oo maarkin oo aada runtu u sheegin shaqada ka soo bixmayaan aanu kulay waxaan qabaa kuwa kamid ayaga shaqadan halganka reer SSC qayb ka soo qaateen laakiin hadda dawladnimada inay shaqeyso weeye oo dawlad si toos loo garab istaago macnaha guul wadeynta iyo in maarkino dawladdu waxa laala waxay qabato ay ku dhawaaqdo la iska taageero muhiimad ma aha muhiimada waxa waaye ciyaalka caruurta dumarka reer SSC in loo shaqeeyo ayagana mas'uuliyadda saaran haa weeye marka fariin baan u direynaa hoosna iman waan la xiriiraa nimankaas iyo gabdhahaas halkaana waa looga sheegayaa hawadana waa la isku marinayaa haddii shaqada qabsan waayeen Soomaa maamulka waxaan ka codsaynaa kuwa kale inay keenaan hadiiba taganku hadii doonto kuwaas meesha yaaban loo ogolaan inay tagaan Muqdisho oo ha loo diido muhiimada taa ma aha muhiimada waxa weeye in kuwa kale inta laga la magacaabo la yiraahdo anagu kuwaas ayaana matala marka intaas baan dhihi lahaa waa idinku soo celinay aad baa doodan ugu maasantiin war teeda kale waxaan ku soo koobayaa Cumar iyo Faarxow idinku anagu haddana ka shaqeyn wixii shacabka danaha u ah oo maarkin oo meelahan siyaasadda lagu dagaaltamana aan maarkin aan la iimaanin oo aan iska aamusno in maarkin aan gacmaha afka saarno dawladdu dhibaatooyin kala ku furan kuwaas ay beeraacanaysaa marka waa idinku soo celinay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad maartin hawshan u daadihinaysaan saaxiibkeen Somali activistina waa u mahadcelinayaa sida maarti uu arintaas u kala dhigdhigay horta waxaan rabaa halkanan inaan maarti xildhibaanada exception ka dhigo xildhibaanad saharo bundubti aan u mahadceliyo sida ay maaragtay mar walba u timaado maarti goobahan oo ay uga jawaabto maaragtay dadka iyo consanka ay qabaan arinta laba inuu dhigaynaado oo mid wax weeyaan humanitarianka reer si ay xaq u leeyihiin oo ay uga baahan yihiin wixii ku xidhan federaalka taa weeyitay inuu doonayo xildhibaanada inaan kula xisaabtano arrina waa arrin siyaasadeed oo arrinta siyaasadda dee waxa aynu matala maamulkeena oo madaxweyne ka yahay fardhiye
marka diyaarinta siyaasadda xildhibaanadu meeshii doonaan bay ka geli karaan. Laakiin arrinta humanitarianka iyo horumarka gobolka wixii kaga aadan inaynu kula xisaabtanno oo haddii ay ka soo bixi waayaan waajibaadkooda ku aadan arrintaas, xisaabtama innagoo shacba waa la xisaabtamayna mise maamulkeena la xisaabtamay? Inagoo shacba lama xisaabtami karno. Ode intaynu halkan kaleenay ama way dhegaysan oo dhinacba iska dhigi ama dadad moortii dimiir labay noqono way ka jawaabi. Laakiin sida saxda cidda ula xisaabtamaysa waa maamulkeena, siday ula xisaabtamayaan si siyaasadaysan oo ah in warqad warmurtiyada lasoo saaro oo laba option la kala doorasiiyo, iidar inay yimaadaan oo arrinta siyaasadda ee federaalka iyo qaatumo u dhaxaysa ay wada tashi ka galaan, iidar in ayna matelin dadka reer SCC. Labadaa option baa yaala. Labadaa option inagu ma sameyn karno. Waxa sameyn kara waxa weeyaan waa maamulkeena, firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dhexe waa warqad soo saaraya. Waxay odhanayaan arrin siyaasadeed oo wada tashiya baan uga baahanahay xildhibaanada inay ugu soo noqdaan federaalka. Hadda maanta waxaa arrintaas sameynaya oo aan umalaynayo inay prosesska ku jirto, oo haddii aad ogtihiin aad sheegi doontaan koonfur galbeed. Waxaan filayaa next 2 days inaan maqli doono maamulka koonfur galbeed uu yeedhay xildhibaanadiisa oo leh kaalaya wada tashi baynu ka gelaynaa arrimaha siyaasadda. Taas baa looga baahan yahay RCC iyo maamulka SCC. Shacabka reer SCCna dee awal badan jirayaal baan ahayn, oo haddii humanitarian noqoto iyo hadday noqoto horumarkaba inaga ayaa u taagnayn. Markaan leeyahay Soomaalinimadan ku sugeynaa intaan u yeerno golayaasheena, dee waa wax saxa weeyaan oo maamulkan gono goosadkaaba 32 sannadood buu Soomaaliya bannaanka ka taagnaa, haddana waxooda may waayeen. Marka xaq waan u leenaa inaan dhidhaahno haddii qarannimada iyo dowladnimada lagu shaqeyn waayo, intaan helayno dowladnimo iyo qarannimo bannaankan ka joogeyna, xaq baan u leenahay. Marka waxaan aaminsanahay maamulka inuu arrintaas sameeyo. Haddii Soomaalinimadana waa runo sidaa Somali activists ee gidigan waa wada taaganahay, laakiin Somali activists oo saaxib dee dowladnimadii meeshii laga maamulayay oo legitimacy-gii iyo dhijuurkii ka jiray baa waxay u muuqataa inayna dhijuurkii ay si kale ugu shaqeynayso. Laakiin reer SCC waa dad Soomaaliyeed qarannimadana ku shaqeynaya una taagan, weligoodna u taagnaan doona. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan xuquuqdeena ku luminayno, inaan qarannimadeenii maaragtay Soomaalinimada inaan xuquuqdeena ku luminayno, taa macnaheedu noqon mayso. Waa mahadsantahay. Cabdi, waa mahadsantahay Macan. Waan idin wada salaamay mar labaad. Horta Cabdi, waa mahadsantahay Macan. Xilli maamulku inuu u yeero waa sax, laakiin maamulka SCC xildhibaanada SCC anagay shaqaale noo yihiin, ayaga nooma meeriyaan waxay qabanayaan, anaga u sheegayna waxay qabanayaan, waxay ka gaabiyaan anaga u sheegayna. Therefore anaga they are our employees, anagay shaqaale noo yihiin. Horta taas inaan fahanno weeye, anagay noo shaqeeyaan, maamulkuna waxaan anaga u go'aaminoo dhahno we demand this waa inayna dhegeystaan. Waana ku mahadinayaa runtii maamulka SCC waa maamul maamulada kale oo kale sidooda uma shaqeeyaan. Maamulka ugu horeeya Soomaali oo dhegeysta shacabkooda weeyaan. Runtii tanna way fulinayaan, laakiin mid aan leeyahay waan fadhiisanayaa, gacmahan laabanayaa, maamul baa shaqadan leh, shaqadan kale xildhibaanaa leh, lahaashadeedii baan anigu leeyahay, adigu leedahay, Cumar leeyahay, inta meesha ku jirtana ay leeyihiin. Therefore maamulka SCC anaga if we demand xildhibaanada SCC inay soo noqdaan wada tashi ay la hadlaan, maaha inay maamulka la hadleen, shacabka SCC inay ku qanciyaan shaqada ay xagga ka hayaan maxay tahay. This is what we are demanding: transparency, accountability, responsibility. Intaas is what we are demanding from xildhibaanadan hadda ka hadlayna. Maamulka SCC hadduu wax ka gaabiyana, the same thing baan u fadhiisanayna leyna maamulkeena firdhiyo hebelow, maxaa sidan wax u dhaceen? So this is a beginning point. Waxaana ku bogaadin lahaa Soomaalida kaleba in wixii maamulkooda ay ka gaabiyo inay fadhiistaan maamulka accountability for a very long time. Siyaasiinta Soomaaliyeed
هلبانا هنقدان مامل قبرات هنقدان وح لحساب تندب شعب كذا كما هلان إن أي لا أي أورك عسران مو يعني يدفع لك للدفاع عن يدد إيو أنا جوبا ما أنا دورانين ولا سو مجابي هرو مج مثلاً ديدو ماشى كفردي أما أنا عن توسو مجابو أما أديها إيسو مجابو وحو ماشى أتشو قدنت كوات طلبات تسهدحات ودنت خاص كو إس سي تأفراد أيام دنت سومالية دو جود أنك في لا ينو سميو تيد مرك هدوك جابي هي سومالية ومسينيو إستا he's still I'm gonna give them F. مركن none of them is different from the other one. وحويان أنا جوحن لحساب تمينا و MP هذا SSC خاتم. Number one. مملكة SSC خاتمنا will listen to our plea and they will recall them because we are the employees. ستاس مانك قشطة. ده كان أنا جينو وذا شقيان مملكة أنا جا إسكال. Ed Kalekawi, nobody's above the law in this SSC system. We want to show Somali what is called Mamul, what responsibility is called, what accountability from the people to the people is called, and what transparency governance, good governance, in an hormud unnukono ayan doona in ahdanu nahay Mamul ka SSC. Wakusu Ali Farah Jenji. أي ما حسن دوا صادو الشيكتي اللي ما نالا فادر عالك ما هي Mamul kodon baan la xisab tamidona بعد العيد واحد شرطة ورقد أنقر إنه أنا جي عمره بقول يا كنتم اللي راح يستحيل حيسو برمك يستي خاتمنا بالسقط إلا سمي حير كي خرج الله بقول كي وستديت دت كاسمان تمر عيد وين وصل درين صحيح عيد وين وصل درين أنا يوقف كجرو شو لقى قرر يحمينا جم الجلي كهرجيس شو قن يحمينا جم الجلي إن هدي لقى قرتنا حير بأنه غي على بريتو inaan farataan waxa weey gacan ku dhiglaa iyo waxniga in aan baashay iyo yaninka la yiraahdo in aan bunni aanin la saanood oran oo oran waan nimar reer deegaanka taas aanu ka hortageyna qof kasta oo sharci qabto loo hela waxa weey SSC maaha SSC ina barma ka SSC maaha maamul koodan bala la xisaabtamay wasiirka maaliyadu interview bixiyay habeen oo ka qayb galay waxa weey kun kasta meeshu geeyo bal weydiinay wasiirka waxbarashada sidaa soo qaray maaliyadu saas oo kale arimaha gudaha haddii wax la bilaabay madal la yiraahdo dadweynaha iyo fagaaraha dadweynaha iyo aragtida anaga oo ololayno dalada deeriba soo kordhisay gudoomiyaha halkan ku soo xusuumi doona maaha in qof gaar ah lagu target gareynayo Soomaalinimadana cidna ka baryamayno anaga Soomaali u dhimanay hawayaasha Soomaali u dhintay diigeegi ba Soomaali lagu xoreeyay Xasan Sheekh Maxamuud uga bixinayno nin kalena u raacimayno Soomaalinimadu wax la soo iibsado maaha waa dhaasho waa origin dadka meelahan aragtiyaha khaldan la yimaaday yiraahda maamul hibel baa fadhida anay maxanaa gal hir shabeel haday fadhida tahay daan la xisaabtan wax dibanadeedii shacabkeed naga constituency SSC baan la yiraahda anagaana kala xisaabtan waxaa siinaya ninka la yiraahdo Soomaali activities oo raaci review-gaaga kadibna ka sii gudbi amee waa wamaasan inuu dooda saxda taa weeye marka waxaan rabay horta walaalkii dalab lagu maatsan yahay runtii waxyaalaha hadda anigaan ka hadlayno waxa weeyaba xuquuqda caruurta iyo dumarka iyo dadka reer SSC qaatumo baan ka hadlaynaa marka dadka dawladana runtii way dadaalaysaa runtii dawladda aad buu dadaalaysaa madaxweynahaana dawa moqta madaxweynaha kuxigeenka waa madaxa labaad oo maamulka weeye marka uu caawday runtii aad buu u caawday wuxuuna ka cabanayay in dawladdu assignmentiyo badan ay u dareyso anaguna jawaan dhigayseena Soomaali weyn ee Soomaaliye dadka reer SSC aad baan dooda u dhuxnay aanu dooda waan aqbalay runtii si fiican baan uga dhigay waayo markaan qodobay oo laba jeer dhageystay hadalladu ka dhawaajiyay gabi ahaanba wax runa bay ahaayeen marka anagu halka ka duuleyna dagaalka waa idin la gal waa idin la galeena Soomaalina maanta way idin dhagan ugu shahay reer SSC waayo anagu de waxaanu anu waxaan joogay isbeesiyadii aan qoqon jiray Muqtar Alaska baan 14 hours habeenka qaban jirnay markii dagaalada ay socdeen markaad farxadaan oo idin la farxayna markaa weesaan oo idin la odayna waa hore baan Soomaali waxaan u sheegay waxaan ku yiri waran baashan reer SSC kaliya ma taale anagoo dhanbay loo taalay aan la dagaalano aan wax ka dhisno haddana dawladnimadii dhismihi baa socda dawladuna shacabka ayay ku dhisan tahay shacabku waxay rabaan inay ku dhisan tahay dawladdan shacabka ayaa keenay weyn u dhagan ugu shahay
marka maadaama dawladdu ay waxyaalihi badnaa oo anagu aan ka codsanay oo ay qabanayso oo si wanaagsan ay u qabanayso een maamulku markeedii ay een banaanka iskeenaan wixii moogtay albaabada gadaashooda lagu qabto waa gooni laakiin markuu maamulku banaanka iskaano oo shacabka uu anaga nala hadlo uu yiraahdo dawladdu waxaasi waxaas baan ka codsanay een waxna way ka qaban weydii marka weeye markii shacabku ay dagaal tagayaan oo aan anagu albaabada aanu garaacayno emailada aan direyno taleefannada aan direyno xilbanaadana kuwa SSC kaliya ma ahana kuwa kale aanu la hadlayno leenahay waxa meeshan ka socda waayo een waxyaalaha ugu fiiri arinta siyaasadda oo xilbanaadan SSC wixii siyaasi xaq bay u leeyihiin ayaa kitaab u qaatay een wixii dawladeynta iyo siyaasadaha hadda socda ayaga fikir bay ku lahaan karaan laakiin si fikir kuma lahaan karaan xuquuq ay lahaayeen caruurta reer SSC oo la baalmariyay inay ka aamusaan taa arrin fikir maaha waa arrin masiiri weeye marka ayaga waxaa looga baahan inay waraaqo qoraan dawladda la xisaabtamaan ee sidii saare buntubta ay banaan baxaan soomaaliya oo dhan ay maqasho soomaaliya dhan baa hadda dhiban hadda dadka reer hiiraan oo kaleeto marka idinka hadda dowladnimadii baa laydinka baranayaa baashu moogtahay anagoo dhan baa daawanayna shaqo qaranna waad haysaan markii midda SSC laga imaado shaqo qaran baad haysaan waxbaa laydinka baranaya baasha halkaa ka wada midda soomaalinimada iyo siyaasadaha kale waa gooni laakiin middaan ma arkino arrimaha biyaha oo kaleento caafimaadka oo kaleento aqoonta oo kaleento idinku waxaad xaq u leedihiin weeye dadaa ka baryaysaan ma jirto marka dowladda hadday taa diido waa shams in lagu qaada wey anu taasan qaba fikirka hada anuu aan qabo hadda ma arkino maamulku wuu cusub yahay waa ku meel gaar laakiin danaha xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda soomaaliya haddii xildhibaanada marka ay kuwa soo dhicin waayo marba waxaa imaaneysa in la yiraahdo kii ma arkino la fahmi waayo in la bedelo marka taas baan ka waday maaha anuu dagaal gooniyo nimankan ee gabdhahan aan ku wada maaha doodahana aad bay wanaagsanyihiin waa mahadsantihiin aad ku su-aalay waxaana kusoo biiray salabaan xaashi wariye weyn anytime waxaan kusoo qabsan karaa waxaa nagu tiray dmka una nagu soo biiray speaker weeye xaliimoy adaa gacanta kuu taagnayd gal salabaana marka ragu soo qabsan karaa assalaamu calaykum waan salaamay dhammaantiin walaalkay cumar iyo dhammaan inta hoostigaa balini salaamayaa amin lirli maasha allah cabar baan dhegeysanayay waa loo baahan yahay inaad kansoon muujisaan maadaama hal gandhir lasoo maray oo welib aada u dheer oo dhiig iyo maarkino iyo qarash badan iyo xoolo badan iyo barakac badan iyo wax badan laga soo maray miridhilka in la arko waa loo baahan yahay dhallinyartiina isku imaaday oo maarkino guusha raadinaysa aad baan u mahadcelinaynaa waana soo dhaweynaa in lala xisaabtamo xildhibaanada baarlamaanka anigu waa gabadha sahran ka aqaanaa qof wanaagsan ah maasha allah noo imaada qof maarkino akhyaar ah waxaana aaminsanaa inay su-aalihiina ka jawaabi doonto sahro waa gabar u qalanta xildhibaannimada inkastoo aan ku canaana iyada xataa inay xoogaa ku mashquulsan tahay dastuurka oo waqtigii la gelin lahaa SSC morbius dastuurkii bay ku mashquuleen aruno waay sababta ree SSCna dee dastuurka soomaaliya kali sameeyey kolleyda wax ayaga u gooni oo siyaada ah oo xildhibaanadoo isugu mashquuliyaan garan maayo marka intaasna waan ku eedeynayaa inay waqti badan geliyaan maarkino dhinacaas dastuurka ay inta badan dastuurka ka hadlaan laakiin arrimaha SSC aysan ka hadlin marka xisaabtanka ha socdo reer SSC waxaan kula talin lahaa waa talo ku siin lahaa maalintii dagaalka bilaabayeen midnimo baa arintaas u bilaabeen aqoon yahanadoodii iyo maarkino garaadidoodii sida ha isugu duumeen weliba aqoon yahanadii maarkino 33 ma ahaayeen waxa laga faa'iidaysto yaan la sii deynin aqoonyahanadaasa laga faa'iidaystaan dhilaare SSC dadka aqoonyahanada ah markaad haysataan meesha aqoon baa kasoo baxaysa laakiin haddii dad aan waxba aqoon ama aan waxba baran ee meesha tagaan way baaba'aysa marka baaba'a waxaan kala dila aqoonyahanadii nabadsada inta wax baratay deegaanka u taliso intaasaan dhihi lahaa asalaamu calaykum mahadsan tahay aanu update ku samayno dadku ay maduuca ula qabsadaan horta soo dhawaada kulligiin inta fikradaha kala duwan oo aad qurxda badanna waa way duuban yihiin programka recording weeye waa ujeedku waa xildhibaanada federaalka horta reer SSC loo kali si fiican bay xisaabtamaan
معمولة ذكروا أن هذا حكاية دوينيين إسلا حسابة ولا مدحوين كحيدي بارلمان وزيره وحلاقة بتاع يعني فقارياش لسانوت أي سؤال اللي ويدا سلابان حاشبه بتقيه مدحوين كحيدي كي يكصور يستي يعني سؤالان ليس قطرين مركا بيلر ككليو حدا نقا بحثت كا واتيم كي حمر تشوغة انت زوغار كتر شقين ايان هين يغان كده بجرة رنتا وحاك يعني سيقود و وح والبا وحقي حقوق دتك ديجان كان ليهين ودولة فدرال كان لو جبه هاي هو دستوري أمبرية هاين إن لقى كانوا يه قطب كهاد قوين وشروها برنامج كاس غلوبال باترنشيب كه أو إديكيشن كه وهاي ضبحية ودولة فدرال كو للربي إني أمضى واحد صورته استيت كاستنا أي مريسو وسارد زاح برشلا. أخن تاسع دورته كنتي. ما عملك كأنه جوز تكلم مريي. سد هذا قعد. إن كاست مشروع وليف ولين لجونة دبتشرو. هل كاسين هذا دود أقوين. أي عاو كي منازع. يجود أهان. مرتين. هل بنا ده حمر شرا. وأنا لقى بأيي وغضب كأي تري. إن يمادان والله يرو. إن كاستو دورة وحاجة شرا. ده كان أول بهير سزي مدرسن. question دوت اسوي جرتها اول بميرك على لقى فليي رج ما ركتي يعني اسكت بالنا يا حمر ودنا هي اتغين يكو كلي بو كجره وي ولما انت تقور ويتا مركا ود ما سنتين هلكا سانو كميسنا فارح وكوسي علي سلام حاشينا وسو دوينا خيرت دبن نغ سو بيرتي بلاتفورم كان خلص بلاتفورم ايان اسغنا اتفرو جرينس هذا كديبان كسو غلي دونو وهذا سبيكر كسارن أخوص علي فارحه سلامان وسلوين سلامان أخوص سلوين وانا رمي برامج كدعوين كسنا ها أخوص برامج كسنا يسيم دحين كوريين كنوات دعواني هلقا أخوص ما يمغس سلامان أخوص ها والله مرة يا سيفعان ها سيفعان صعب أخوص أكرا برك أخوص أخوص ها فارحه هاي فارحه أنا سوعان ومقلين وحيت هاي قرم هاي على مدي زمان أركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبدا يدي سلام يا أرتي أختيار تارك السوق تيميدين عمر أو خصتي قبطي إيو يحنا إيو فارح رمانتين أدو ما سنتين ودود في عن إسكاشن إسكا نوع عرو كلاعنا وحي مرو بدويا دادك نعم هو حتى ودينا موحي توسيين هالك ماشان ديمان توسيين بعد قوحي سان فربادان runtii tani dambay u taaxtaa in cid kasta qosayso ugu horeeyso dawladnimada Soomaaliya oo de waxa la isku keenay markii horeba markii dalka kala daatay burburay ahayd in ay ayaga lafkooda halkan ka jilaabtaan oo dhigeystaan waana hubaa kulay dad ka socdaan ay dhigeysanayaan ama ay u soo biirayaan baad markaa in runtii taas way fiican tahay aragu waxaan rabaa kaliya inaan in yar oo background ah aan dib u celiyo nidaamkan dhinacan hay'adaha dalka waxan wadanka Soomaaliya soddon iyo afartii sano ugu dambeeyay wadan wuxuu aha waa project wuxuu aha under development country wadan project iyo mashruuc ay NGOs iyo UN haday yihiin host jooga oo mashruucdaasi ku nool ama ku baloor kara basically ilaahay baa dadka nool ay laakiin dabcan de reality gu waa asaas waa xanuun laakiin da xaqiiqdu waa taa wadan on gacanta dadka hay'adahan ama hanoqdeen kuwan UN ka ma hanoqdeen kuwa kale UN ka madax banaan sida kuwan Switzerland ka socday medicine science fraternity qoladan Norwegianka iyo qoladan ICRC da iyo qolyahaas oo ayagu independent ka ah the platform ka UN ka iyo kuwan UN ka hoostaga sida WFP iyo WHO iyo UNICEF iyo UNESCO iyo hay'adaha kale maaratay hay'ad badan baad soo baxay oo maaratay UN ka shaqo kulahan sida hay'adda USAID iyo waxyaalo noocaas laakiin wadamada independent ahaan ayagu waxay dadka u tari karaan si toos u tara jira marka wadanku marxaladihiisu marba meel buu soo maray waxa la dhahaa in ila iyo adigu sanadkii 2009kii wixii ka horeeyay anaha 2006kii wixii ka horeeyay wadanku waa cuntooyin iyo wax la geejiray iyo dawooyin la geejiray oo inta badan ee development projects lama geejin marka laga reebo Puntland iyo Soomaaliya Puntland iyo Soomaaliya marka laga reebo walaas ayagu mar ayagu way la way laba qabsadeen oo
Puntland oo xaliyaha 99 kibay u bilaabatay Somaliland 97 iyo 98 bay u bilaabatay in development programs la siiyo oo maartay lacago kaba la siiyo ciidamadooda amaanka la caawiyo wadooyinka laga loo dhiso loo dayac tiro wadooyin la dhismi jiray xog loo dayac tiro iskuulaad iyo xeelaya noocaas loo dhiso marka waxay soo waadaba markii dambe xilligii 2019kii ayaa waxa si rasmi ah u bilowday in mashaariicdu ay noqoto mashaariic balbalaaran oo isugu dhex jirta mashaariic horumarineed iyo mashaariic